ururka <us> saxafiyiinta somalilan ee soolja oo kaashanaya ururka sonsaf ee ay ku midaysan yihiin ururada aan dawliga ahayniy ayaa maanta tobabar ku saabsan difaaca xorriyadda saxaafadda oo socon doona muddo hal maalin ah u qabatay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee ka howlgasho magaalada berbera ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ururka saxafiyiinta soolja u qaabilsan gobolka saaxil maxamed cabdilaahi soo fadhiiste iyo garyaqaan sahal axmed dhidar oo isagoo ah macallinkii sida tooska u bixinayay tababarkaasi waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka tababarkaasi tbabarkan maantansugunibi waa laba dhinac mar waa tbabar oo garyaqaan sahl ayaa inagu tbabari doonaa xuriyada saxaafada iyo sidii loo difaaci lasaxaafada dhinaca kalena waa wadatashi sidii saxaafadu aga wada tashan lahayd sidii horumarin saxaafada loogu samayn laa isla markaana iyadoo sharciga lagu dhaqmayo qawaaniinta iyo xeerarka dalkana la ilaalinayana waajibaadkeeda ay saxaafada u gudan lahayd waadogtiin waayadan dambe in badan oo saxuufiyiinta somaalilan ka midah ayaa xabsiyada ku jirta qaar horaa loo iday qaar imika ay xidhanyiiin qaar waa lasii daayey waaotiino xeerka saxaafada ee dhaqangalka ah had ye jeer xukuumadaha somalilan a yimaadaa sidiisa uguma dhaqmaano waaotiino saxuufiyita waxaa loo qabtaa sida tuugta iyadoo xeerka ciqaabta guudna lagu fuliyo taasi oo aan meel laba kaga ool xeerka saxaafada somalilan marka ururka saxuufiyiinta somalilan wuxuu u taagan yahay horumarinta saxaafada somalilan muddadii ururku jirayna in badan waxauu wax ka qabtay koruqaadida xirfada saxaafadda iyo udoodidda xuquuqda xorriyadda hadalka tobabarkan maanta oou sahalinasiin doono waxaynu ku baran doonnaa oo muhiimadiisu tahay saxaafadda iyo daaficeeda iyo weliba xorriyadda hadalka tababarkan waxaa iska kaashaday ururka saxufiyiinta somalilan ee solja iyo ururka onsof ay aan dawliga ahayn tobabarkan wuxuu noo socon doonaa muddo maalin ah ka soo qabigalayaasha aad iyo aad baan uga mahad celinaya tobabarkan wuxuu wuxuu noqon doonaa ahamiyadda ay saxaafaddu leedahay oo ay u leedahay qaranka oo aynu ka bixin doono over vu xeerarka caalamiga ah maxay ka yidhaahdeen xeerar goboleedyadu maxay ka yidhaahdeen xeerka somalilan iyo xeerarka somaliland lagaga dhaqmaa noocay u arkaan akhlaaqiyaadka saxaafadda akhlaaq ahaan saxafigu isaga maxaa looga baahan yahay xeerka ciqaabta guud iyo xeerka saxaafaddu miyay iska hor imanayan mise o ay wada socdaan caqabado maxaa haysta saxaafadda mise caqabadaba ma jiraan iyo wixii tala bixina ee aad idinku bixisaan oo la geyn doono ama idingeyn doontaanu mihim idin tahay maadaama xeerkii iminka hor yaallo baarlamaanka wixay caqabadaad u aragtaan inaad intaa rekommendation ka bixisaan inahaasaynu ku eegi doonnaa ugu dambeynaa qaar ka mida warbaahintii kasoo qaybgashay tobabarkaasi iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tababarkaasi tobabarkan aynuugu tala <laughs> gashay ururka saxafiyinta ee soolja anuu wax kale kuma darayo maxamedcabdillahi <laughs> soo fadhiista guddoomiyaha ururka saxafiyiinta sooljha wuxuu ka dhawaajiyey in ay tobabarkani ay daba socoto un sidai saxaafadda horumarinteeda iyo isku xidhnaanteeda un looga shaqeyn lahaa inala joogaana qaar ka mid ah

عبد الرشيد عضريه ام ام تيفي بربرا